ee maxaan ku raahday anagu dadkii budlan aasaaskeedii la koowsaday baan ahay waxa weeye ilaa ay waagaas waa la soo joogay ee waxa la yiri nidaam baa wax lagu doortay nidaamki asaga ahaa odayaal baa soo xulay hadda maanta ee ilaahay baa mahad iska leh ee waxa la yiri qof iyo cod ayaa wax lagu dooranaya anaga maadaama aan ahay bulsho degan lamida bulshada ee maxaan ku raahday magaalada Garoowe degan diraya in ee maxaan ku raahday in la tixgeliyo codkayaga ee maxaan ku raahday in la ku tixgeliyo bulshada noo ee na dooranaysa hadii ilaahay idmo na la ku tixgeliyo ee waxaan ahay dadka ee magaalada degan baarlamaanahay waxaan ku kala duwanahay ma jirto waxaad ka soo jeedaa salaahan koonfur galbeed laakiin waxaad tahay qof degan muddo dhowr 20 sano ah Puntland ee bulshada asalahan ka soo jeeda koonfur galbeed oo degan Puntland maxaad ku codsanaysaa maanta inaan ahay hildhibaan si aan ugu qareemo dadka nugul hooyooyinka dhalinyarada aruurta ee maxaan ku iraahdaa iyo adigu inta nugul oo dhan aan ugu qareemo hadii ilaahay idmo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh kulanti waxaan wanaagsan daawad aan meel kasta adduunka aad ka joogtaan waxaan ku suganahay xarunta Somnius TV ee magaalada Garoowe waxaan ugu soo booqatay maamo kamid ah maamooyinka degan magaalada Garoowe maamadaas ujeedka ay noo soo booqatay iyadan ka wareysan doona ugu horeynta waxaan ku leeyahay ku soo dhow Somnius TV waa dhowahay bal socodkaaga horta adoo magacaaga ka bilaabaya ujeedkaad noo soo booqatay wadaha TV-ga xaruntiisa magaalada Garoowe aad noogu soo booqatay bulshada u faahfaahin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu anoo magacaygu yahay dhaqan Cabdiraxmaan Aadan degan magaalada Garoowe ku nool wax badan booqday Somnius TV u soo booqday wax badan baa horta waxaan aan deganahay Garoowe waxa weeye bulsho ku nool baanahay alxamdulillaah ilaahay nabad buu nagu siiyay hadii maxaan ku raahday anagu dadkii budlan aasaaskeedii la koowsaday baanahay waxa weeye ilaa ay waagaas waa la soo joogay waxa la yiri nidaam baa wax lagu doortay nidaamki asaga ahaa odayaal baa soo xulay hadda maanta ilaahay baa mahad iska leh waxa la yiri qof iyo cod ayaa wax lagu dooranaya anaga maadaama aan ahay bulsho degan lamida bulshada ee maxaan ku raahday magaalada Garoowe degan ku nool nabad qabta dadkaas magaaladaas degan la siman ilaahay waa nagu makaniyay maanta waxaan diyaar u nahay oo aan hadda Aw TV-gan u soo booqday in aan maxaan ku raahday ka qayb qaadano maadaama aan is diiwaan gelinay anoo u mahadcelinay dhamaan dadkii ka soo shaqeeyay hawshatan soo bilaabay iyo cidii maanta hirgelisay ana u mahadcelinay madaxweyne hore iyo mid dambe ugu dambeeyo Saciid Cabdullaahi Deeni waxaan leeyahay mudane madaxweyne waa ku salaamay maxaan ku iraahday si sharaf leh maqaam leh oo maxaan ku iraahday bulshadii ka soo jeeday koonfur galbeed baan anagu nahay laakiin deegaan ahaan reer Garoowe waan ahaa muddo intee sanaabad aad Garoowe degan tahay maadaama aad sheegtay inaad musharaxna aad tahay muddo intee lay degan tahay Garoowe aniga Garoowe 27 sano aan deganahay anoo yarba imid waa ku guursaday dadkayga maanta dad bay dhaleen waxa weeye jaamacaday dhigtaan dugsi sare meel walba waa dhigteen alxamdulillaahi rabbil aalamiin maanta waxaan diyaar u ahay in aan wax doorto maxaan ku raadaa anigana la doorto baan diyaar u ahay halkan waxaan rabaa in aan ka shaaciyo oo ka cadeeyo in aan ahay musharax u taagan hildhibaan gola deegaan u taagan baan ahay waxaana rajaynayaa haddii ilaahay idmo dadka aan baaqayga u jeedinayo oo maxaan ku iraahday dawladda Puntland guud ahaan madaxweyne ka bilow iyo inta ka sokeysa waxaan doonayaa in codkayga la tixgeliyo maadaama aan ahay maamo soo shaqeysay shaqeyna doonta la yaqaano deegaana oo markii horena ay maxaan ku iraahday haga ka soo jeeday maanta inaan ahay hildhibaan si aan ugu qareemo dadka nugul hooyooyinka dhalinyarada aruurta maxaan ku iraahday iyo adigu inta nugul oo dhan aan ugu qareemo hadii ilaahay idmo fariinta aad dirisay maxay tahay mas'uuliyadda dawladda Puntland ugu sareeyo madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deeni waxaan u dirayaa in maxaan ku iraahday in la tixgeliyo codkayaga maxaan ku iraahday in la ku tixgeliyo bulshada noo na dooranaysa hadii ilaahay idmo na la ku tixgeliyo waxaan ahay dadka magaalada degan baarlamaanahay waxaan ku kala duwanahay ma jirto in maxaan ku raadaya hildhibaan ma na loo doorto sida dadkaba loo dooran jiray ama loo dooranay ama loo dooran doono anagana maxaan ku raadaya iyagaan ka midnahay in hildhibaana awl ma aanan arki jirin hadda waa yaabannahay marka kan waxa weeye
marka waxaan diyaar u nahay in la doorto anagana wax doorano waxaan u jeedinayaa dhamaantood meel kasto ay joogan in maxaan ku irahdaa sida sharaf talaha oo nolo qiimeeyay anagana in maxaan ku irahdaa nolo na dooran doono codkayga nolo ku tixi galiyo waxaad ka soo jeedaa salaahan koonfur galbeed laakiin waxaad tahay qof degan muddo dhowr 20 sano ah Puntland bulshada asalahan ka soo jeeda koonfur galbeed oo degan Puntland maxaad ka codsanaysaa waxaan ka codsanayaa bulshadaas tirada badan digal iyo mirifle iyo beesha jareer weyn oo isku duuban waxaan leeyahay idinka hadii ilaahay idmo oo ilaahay meel igeeyo horta qof aan ilaahay dooran lama dooranayo qofkii alla doortaa la doortaa dadkuna ay doortaan haddii ilaahay in case ilaahay ii qadaro ilaahay ii doorto in aan idinkuna codkiina isiisaan igu deeqdaan idinka idin qareemi doona haddii ilaahay idmo waxa weeye codkiina isiyaan leeyahay gabagabadii maxaa fariinaha u diraysaa guud ahaan bulshada guud ahaan bulshada waxaan u dirayaa ilaahay waxa weeye nabadgelyo na siiyay in nabadgelyada ilaahay na siiyay ilaahay loogu shukriyo maxaan ku irahdaa amniga annaga ku nool amniga laga shaqeeyo dadka aan la midnahay oo weligay la deganayn sidii ficneyd oo aan awalba ula shaqeyn jirnay aan ula shaqeyno waxna doorano amnigana gacan lagu ilaaliyo gacanna maxaan ku irahdaa lagu odeeyo oo markaan waa horaal isdiiwaan geliyay waa isdiiwaan gelinay inaan maxaan ku irahdaa hadii ilaahay inuu doorashadii la gaarana inaan odeyno oo ay odeeyaan guudaana kana shukriyeena wareysigan gaaban la yeelanaynay maamad oo musharaxa xildhibaan golaha deegaanka halkan nagala socotaan waa Sony TV barnaamijkan waxaad kala socon doontaan Sony TV inta barnaamijkan mida ku kulmi doonan waxaan ku kala tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhinaca kaan badan waxaa ii farsameynay cabdishaan jaama aad bau maasiinti بليند على القائم الثاني على طريقه فان باستن وهذه جول هذه اختيره وهذه جول دياغو كوستا اللي هي لعنه سلفادور شيء كبير السلسال halkani waa istaadiyaha Lusail ciyaaraha koobka qaramada kubada cagta adduunka haddana gool kulaadka ciyaartoyga Cabdulhani bay soo diyaarinaya oo la laaga fursada ee goolato shay kbeer kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkada Somtel adigoo isticmaalaya hal eber hal Somtel caalami